hawsha ka shaqeynaya oo isku dibirdiya MOU ga iyo wadahadalada waa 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 waxa weeyaan way soo safaqatirayaan een waxa kamid ah Bashir Good oo garanayso een balad arintaasi sidoo kale taadigu waxa weeyo horta waa mucjiso weeyo ninka Good lagu yiraahdo uu ku jira bariyahan baa la sheegay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay de kanisadii muuse la geeyay uu la geeyay baro filaya xamku adisoobra halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisay hawlaha laga soo qabtay iyo baptismka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay markaa wax yar hadaan Bashir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashir wuxuu ka soo jeeda gobolka Awdal waliba degmada labadeed baan ka soo jeednaa Dila waxa dhalay Sheikh Caama oo Sheikh Umar Good la ilaaha Allah naxariistay oo ahaa Sheikh Luqadiriyo oo Asharia oo umada Soomaaliyeed meel kasto joogtay gobolada Waqooyiga waa laga yaqaan karamid ahaa dadkii gobolnimada ka qayb galay haday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC digjiga oo barreewkii la wareejinayay ilaa iyo gobolnimadii waxa taa isagoo u soo dheeray target uu ahaa xabashada ayuu target uu ahaa waliba oo waxa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Ethiopia ay dhex maray diyaarada xabashadu dilay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashir ay walaal yihiin Bashir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashada ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodiina uu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashir oo xabashi iska daas wixii ay ummada yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoonsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashakii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mid a ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyay unbaan u malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weye Bashir xaal si fiican waxaan la soconaa Bashir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku leedahay waqtigii xitaa jifadii asaran ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaan ku leedaha muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaayibay nagu noqotay Bashir gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaalaan Bashir hawsha maanta uu ku jiraana way taalaa halka uu history iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dibiridaya MOU ga iyo waa waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah Bashir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidoo kale adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo uu ku jira bariyahan baa la sheegay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay de kanisadii muuse la geeyay uu la geeyay baro filaya xamku adisoobra halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisay hawlaha laga soo qabtay iyo baptismka
laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashada, ayuu taarged u ahaa weliba. Oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray, diyaarada xabashadu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida kasoo gaaray diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. Caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo xabashi iskadaas wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaas kasoo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo awbarra galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay. Laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal balahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku lahdaa, waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey. Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir, gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin. Laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka Aabi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjisa weeye, ninka Good la yidhaaho wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabe joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu Addisaabe halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga ku dhiisan dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS
jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. waxa taa isagoo u soo dheeraay taarget u ahaa xabashida ayuu taarget u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. markaa Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonsa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad, muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya markaa. laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weye Bashiir xaal. si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey. wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir, gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin. laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. markaa runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu historiga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay. halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaallaa, taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya m o u ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? waxa weeye horta waa mucjiso weeye nigood la yidhaaho wuu ku jiraa. baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filaya xamarku adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oon ku arkay. markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo ashariya oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. waxa taa isagoo u soo dheeraay taarget u ahaa xabashida ayuu taarget u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii,
gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. Caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo Xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taargad garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo aan qoonaysaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 1990 magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa dulinimada Muuse qaatay, mid lamida ayuu soo qaatay. Ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada Kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan. Waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya, laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir Xaaj. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku leedahay, waqtigii xitaa jifadii asaran ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan ku leedahay Muuse hoos geeyey? Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. Gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka Aabi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo way soo safaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjiso weeye. Ninka Good la yidhaahdo wuu ku jiraa, baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabe joogay oo la qarinayay. Dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu Addisaabe halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeedna aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa Xabashida, ayuu taarged u ahaa weliba. Oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray, diyaarada Xabashidu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo Xabashida kasoo gaaray diyaarada duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. Caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo Xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taargad garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn.
waa murugo aan aan qoonaysa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxbay noolama harin oo koob iyo saashankii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo aw barra galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye bashiir caad si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba dee miidiyahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horeb uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqolbu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka histariga ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaallaa taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya m o u-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah bashiir good ood garanayso bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjisa weeye ninka good la yidhaaho wuu ku jiraa beryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisooba joogay oo la qarinayay dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu kasoo muuqday tv-ga oo kasoo muuqday berber oon ku arkay markaa wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal weliba degmada labadeennu aan kasoo jeednaa dila waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaa allah u naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii s y s jigjiga aw barrowrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo etoobiyayna dhex maray diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaadhay oo xabashida ka soo gaadhay diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baaba'ay dhaawacyadii soo gaadhay bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa bashiir oo xabashi iskadaas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarged garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoonaysa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxbay noolama harin oo koob iyo saashankii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo aw barra galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi
ووح يعني وحن العرق وي ودول اللي ماذا موسى قاتي مثل ما ذا أيو سو قاتي ما في يوبا أمبارو ملايين يعني لسه ببتايس كريو أو رمضا كريستان كايس من اللوجي أمبارو ملايين مركا لكن تاريخ دو يكو قرميسا ميل مدوبو إساق إيا أرم كاسو هكامي بي تاريخ دو كتيران وحنا أون نقون مينو ننقر أو رعي أرم كا أو أمحاري نقصو ناجيري لكن تاريخ دي فاملي سولها إيا قويسكي سولها أيو ميل مدوب إيا أمدا في أو ضربالا هيدو ميل مدوب في قرمية سداوي بشير حال سفي عن وحن لسعنا بشير إنو كاميدا ها إنك لدقا ليمي تري محان كلا دا وقت قحتا شفادي أسلم يقول الله ذا يوم تقرنا يوم هذا الكباء دميري هاي كتيران يوم وحكة قريبة وما محاس ليه ذا هاي وحى هالمر صدق بقول لحن ذكري حاجة كلك جي محاكرة موسى هوسكي والله وحيا عجائب نقول نقطعي بشير قبي يا قرال يا أراهبة وهرب أورنجي أنت عنو ندعم كان جل لكن ندعم كاسد أو قالي بقول كيبا محوها بقول بدي عكلا نقطة مرك عارف كيف واحد قصة في جرن مايو، مرك هو كي هوري ويجينا ويجيلام بشير، هوا سمعت وكتير أنا ويتالا، هل كويس دريجي تاريخ كتير يعني، ونبنها أو وين نوع عطاه، هل كموس كتير يو، يا هل كأبي كتير يو أمبو يلا، تحسين هو ميد مدو أو بال مدو كقرم. إن سيوركسن إن أديكو أو شاكر شقينا يا. oo isku dibridaya MOU ga iyo waxa oo ay leeyihiin waa waxa weeyaan way soo safaqatirayaan en waxa kamid ah Bashir God oo aad garanayso en balad arintaasi sidee loo raacay adigu waxa weeyii horta waa mucjiso weeyii ninka God lagu yiraa la yiraa uu ku jira bariyahan baa la sheegay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay de kanisadi musel geeyay oo lageeyay baro filay ah halka aad soo bar halka lagu qarinayaan meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptismka laakiin salaay bu ka soo muuqday TV ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar hadaan Bashir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashir wuxuu ka soo qayb ka soo jeeda gobolka Awdal waliba degmada labadeen baan ka soo jeednaa Dila waxa dhalay Sheikh caama oo si Umar God la ilaaha Allahu naxariiste oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo umada Soomaaliyeed meel kasto joogtay gobolada Waqooyi baa laga yaqaan karambid ahaa dadkii gobolnimada ka qayb galay haday tahay afartanadii kontornadii gulubkii SYS digjiga oo barreewkii la wareejinayay ilaa iyo gobolnimadii waxa taa isagoo u soo dheeray target uu ahaa xabashada ayuu target uu ahaa waliba oo waxa jirtay dagaalkii 64kii ee inaga Itoobiyay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilac ay toos u yimaadeen guriga sheekha ay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashir ay walaalihiin Bashir iyo dhal iyo walaalihi iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina uu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtay inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mootay inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashir oo xabashi iska daas wixii ay ummada yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taageer garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax horow dhicin weyn waa murugo aan qoysa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad Muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashkii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada Muuse qaatay mid la mid ah ayuu soo qaatay ma fayooba umbaan u malaynaya in lasoo baptize gareeyo ormada kristaanka ay isna loo geeyay umbaan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madowbu isaga iyo oramkaas uu hoggaamiyay taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajiray laakiin taariikhdii faamiligii sulahaa iyo qoyskii sulahaa ayuu meel madow iyo ummada fee awdal balahayd buu meel madow ka qormaya
sidaa weeye bashiir xaaj si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku ihahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyey ee maxaan ku ihahdaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horegu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqolbu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaallaa taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya m o u ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah bashiir good oo aad garanayso bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjisa weeye ninka good la yidhaaho wuu ku jiraa beryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisooba joogay oo la qarinayay dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu kasoo muuqday t v ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay markaa wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal weliba degmada labadeenna aan kasoo jeednaa dila waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaa allahu naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii s y s jigjiga awbarewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo etoobiyayna dhex maray diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaadhay oo xabashida kasoo gaadhay diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baaba'ay dhaawacyadii soo gaadhay bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarged garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani aduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aanunsa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaas ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxbay noolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qofuu ku dilay kumaankun buu qaxiyey oo awbarra galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye bashiir xaaj si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku ihahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyey ee maxaan ku ihahdaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horegu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay
boqolkiiba muxuu ahaa boqolbu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay, halka Muuse ka gelayo iyo halka Abi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjisa weeye, ninka Good la yidhaahdo wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabeed joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu Addisaabeed halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga ku dhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berber oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenna aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarget u ahaa xabashada, ayuu taarget u ahaa weliba. Waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashadu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baabaay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo aan qoonaysaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa, meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. Laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtiga xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba, waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaan kula Muuse hoos geeyey? Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. Gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqolbu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay, halka Muuse ka gelayo iyo halka Abi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya
oo isku dubaridaya MOU ga iyo wadahadalada oo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan een waxa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso een balad arrintaasi sidee loo rataa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa xamku Addisaabo halka lagu qarinayo anu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oon ku arkay marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal weliba degmada labadeenu aan ka soo jeednay Dila waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yiraahdo Allahu naxariistee oo ahaa Sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano karan mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxa taa isagoo usoo dheeraa taarget u ahaa xabashida ayuu taarget u ahaa weliba oo waxa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyayna dhex maray diyaarada xabashidu dila ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baaba'ay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoonsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo 1990 magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyey un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree Awdalba lahayd buu meel madow ka qormaya sidaa weeye Bashiir xaal si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku lahaa waqtiga xitaa jifadii asaran ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaa ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaabo cajaayibay nagu noqotay Bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday marka runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo marka wixii hore uu yidhina way yaalaan Bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noocan tahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee loo rataa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good la yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa xamku Addisaabo halka lagu qarinayo anu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka
laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenna aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashida, ayuu taarged u ahaa weliba. Oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ayna dhex maray, diyaarada xabashidu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida kasoo gaaray diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan waad aragti tahay inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodda inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarged garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo aan kuunaysa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo awbarro galay. Taa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada Kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay, laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal balahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir Xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku lahdaa, waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey. Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir, gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay, halka Muuse ka gelayo iyo halka Aabi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjisa weeye, ninka Good la yidhaah wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabe joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa, markuu Addisaabe halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya umalayn maayo, oo isaga ku dhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenna aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS
jigjiga aw barrewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonnimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarget u ahaa xabashida ayuu taarget u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. markaa Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay, kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay 10,000 buu ku dilay, 10,000 buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay. laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. waa duulinimada Muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya markaa. laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weeye Bashiir xaal. si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey. wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa 100 buu dhinaca kala noqday. markaa runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay. halka Muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaallaa, taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. si wanaagsan adigu hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, balad arrintaasi sidaad aragtaa adigu? waxa weeye horta waa mucjiso weeye. ninkagood la yidhaahdo wuu ku jiraa, baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisooba joogay oo la qarinayay. dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa xamarku adisoobana halka lagu qarinaya anuma meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oon ku arkay. markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay 40-nadii, 50-nadii, gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonnimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarget u ahaa xabashida ayuu taarget u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii,
gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo Xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo aan qoonaysaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19 magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. Laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weye Bashiir Xaad. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku ladaa waqtigii xitaa jifadii asaran ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyey ee maxaa kula Muuse hoos geeyey. Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. Gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee 100 kiiba muxuu ahaa 100 buu dhinaca kala noqday. Marka runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. Marka wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka history ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka Abi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. Si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxaweyaan way soo safaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye. Horta waa mucjiso weeye, ninka Bashiir Good la yidhaahdo wuu ku jiraa. Baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu Addisaabo halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeedna aan kasoo jeednaa Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay 40-tanadii, 50-tanadii, gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarget u ahaa Xabashida, ayuu taarget u ahaa weliba. Oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya inar dhex maray, diyaarada Xabashidu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo Xabashida kasoo gaaray diyaarada duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo Xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn.
ومرغو أن أن كون سادات كرير أوضل يدات كرير دلات أو نكاس كسو جيدو أن مر لبن لقفي لين وأن كفي ليني موسى ينو سمايو عداود موسى هرا وحبي نولا مهارين وكوب يساش كيد مجالا الدلا ونبنى أنت قفو كدلي كمان كن بو كدلي كمان كن بو كحيو أو برق علي كاوان كفي ليني لكن بشير او اقد باتدا وموسى هرا وقيستي ما انت ردل كيسي لبحين ايو إن ولي بهور قال أو نقد النكاسي وهو يعني هو حل أرجوي ودول إني ما دا مو سقاطين مثل ما دا أيو سقاطي ما في يوبا وبارو ملايين يعني لسبب بتايس كريو أو رمضا كريستيان كايس من لوجي هي وبارو ملايين مركا لكن تاريخ دو يكو قرميسا ميل مدوب ويسق أي أرم كاسو هجامي بتاريخ كتيران وحنا أو نقد ما ينو ننقرأ الرعي أرم كا أو أمحاري نقصو ونأتي لكن تاريخ دي فاميلي سلها يقول يسقي سلها أي ميل مدوك يوم مدى في أو ضرب الله يبو ميل مدوك في قرمية سداوي بشير حال سفي عن واحد لسعنا بشير إنه كم ذاها إنك لدى قالين بشري محان كل هذا وقت جحتها شفت يا سلام يقول الله ذا يوم متقنا يو هذا الكباء دميري هاي كتيران يو وفق قريبة وما محاس لي هذا هاي واحد هالمر صدح بقول لحن دكري حاجة كلاجي محان كل موسى وسكي والله وحياب عجائب نقول نقطعي بشير gabay iyo qoraal iyo oraahba oo horbu oran jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaasi uu galay de boqolkiiba muxuu aha boqol buudhinaca kala noqday markaa runtii waxan ku sifeeyo garan maayo markaa wixii hore uu yiriiray way yaalan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taala halka history ee taariikhda ka gelayaana waa nugnahay oo way nooc tahay halka muusa ka gelayo يهلك أبيك جلي أمبو يلا تاسيره ومد مدو أبال مدو كقرم. إن سوينا كسن إن أديك أو شاك شقينا يا أو سكوت برد يا إم أو يو جي أو وصف أو يو وا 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 وحويا وصف فقطيرا يا إن وح كم ده بشير قاد أو جرانسو إن بلاد أرين تاسي سألوا رتاديكو وحويا يهور توا معجز سوي نكبر قاد لقوي لا يلا وكتيرة بريه هم بوا الشيء يمر كأنه أديسوبي شوقي ولا قرينة يي ده كان يسد موسى لقيه يقول لقيه مبارو فيلا يا هم كو أديسوبر هل كله قرينة يا رم ما يل كله لقو قرينة يا أم ملاين ماي أو يسد كل يسد ده حوله على قصة قبته يي ببتيس بك لكن شلا يبو قصة مقضي تي فيه أو قصة مقضي بربر أم كوارك مر كواح ير هذا بشير كشة كو تاريخ ليس يي تاريخ ده بويس كيسة بس يروح كسوق كسوق جرا قبل كأوضل واللي بدك ماذا اللي بدي إنه عن كسوق ندي لا واحد على الشيخ عامة وش عمر قاد لا يرى الله ونحرسته وأها الشيخ لوق تريه وأسهرية ومت الصومالي ميل كسوق جوكتي قبل ده وقوي قال غي قانو كرم بده هذا كي قبل نما ده كقريب قالي هذي تاي أفرتنا دي كنترنا دي جروب كي إس واي إس جي جيجا جي ها أو بره كي لوريتيني لا يقبل نما دي waxaa taa isaga u soo dheeray target uu ahaa xabashada ayuu target uu ahaa waliba waxa jirtay dagaalkii 64 kii ay naga yeytoobay nar dhex maray diyaarada xabashadu dilay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u dhiqeen iyagoo bartilmaameed sanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashada ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodina uu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay إنه ما أنت حابشين لك الصهر كعيلة شقيسته ووح يعني أن أدون وحرود عنوي ومرجو أن كون سدد كرير أوضل يدد كرير دلات أو نكاس كسو جيدو أن مر لبن لقفي لين وأن كفي ليني موسى ينو سمايو عداود موسى هرا وحبي نولا مهارين وكوب يساش كيد مجالد الدلا ونبنا أنت قف وكد لي كمان كن بو كد لي كمان كن بو قحيو أو برق علي كاوان كيف ليني لكن بشير او اوغ ديباتيدا او موسى هورا او غيستي مانتا ردل كيسي لا بخينايو ان ولي با هورغالا او نوقدا نكاسي
ووح يعني وحن العرق وي ودول إني ماذا موسى قاتي مثل ماذا أيو سو قاتي ما في يوم بقى أمبارو ملاينا يعني لسه ببتايس كري يو أو ماذا فلسطين كايس اللي لو جيه أمبارو ملاينا مركا لكن تاريخ دو ويكو قرميسا ميل مدوبو إساق إيا أرم كاسو هكامي بي تاريخ دو كتيران وحنا أون نقن مينو ننقر أو راعي أرم كا أو أمحاري نقصو وناتيني لكن تاريخ دي فاملي سولها إيا قويس كي سولها أيو ميل مدوب إيا أمد في أو ضربالا هيدو ميل مدوب في قرمية سلاوي بشير حال سفي عن وحن لسعنا بشير إنو كاميدا ها إنك لدقا ليمي تري محاكولا دا وقت قحتا شفادي أسلم يقول الله ذا يوم تقرنا يو هذا الكباء دميري هاي كتيران يو وحوك قريبة وما محاس ليه هاي وحى هالمر صدق بقول لحن دقري حاجة كلا جي إيه محاكرة موسى وسكي والله وحيا عجائب نقول نقطعي بس قبل يا قرال يا أراهبة وهرب أورنجي أنت عنو ندعم كم جل لكن ندعم كاسد أو قالي بقول كيبا محوها بقول بدي عكلا نقطة marka runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo marka wixii hore uu yiriiray way yaalan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taala halka history ee taariikhda ka gelayaan waa ognahay oo way nooc tahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo umbu yaala taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran en si wanaagsan en adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan waxa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Addisoobo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyey un la geeyey un baro filay ahaan ku adsoobra halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin salaay bu ka soo muuqday TV ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar hadaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo qayb ka soo jeeda gobolka Awdal waliba degmada labadeen aan ka soo jeednay Dila waxa dhalay Sheikh caama oo Sheikh Cumar Good la yiraahdo Allahu naxariistee oo ahaa Sheikh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano karan mid ahaa dadkii gobolnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC digjiga aw barreewkii la wareejinayay ilaa iyo gobolnimadii waxa taa isagoo u soo dheeray target uu ahaa xabashida ayuu target uu ahaa waliba oo waxa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoysa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashidkii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mid ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo ormada kristaanka haysana loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madowbu isaga iyo oramkaas uu hogaamiyay taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal balahayd buu meel madow ka qormaya.
sidaa weeye bashiir xaaj si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba horegu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaallaa taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya m o u ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah bashiir good ood garanayso bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjisa weeye ninka good la yidhaaho wuu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisooba joogay oo la qarinayay dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu kasoo muuqday t v ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay markaa wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal weliba degmada labadeennu aan kasoo jeednaa dila waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaa allahu naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii s y s jigjiga awbarewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashada ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo etoobiyayna dhex maray diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaadhay oo xabashida kasoo gaadhay diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baaba'ay dhaawacyadii soo gaadhay bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarged garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacnii adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aanaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi kasoo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxbay noolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaankun buu ku dilay kumaankun buu qaxiyey oo awbarro galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacnii waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye bashiir xaaj si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba horegu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay
دي بقول كيبا محوها بقول بودي على كلام نقضي مركا رنتي وحن قصي فيا قران مايو مركا وحي هوري ويلي ويا لام بشير هاو سمانت وكتير انا وي تالا هل كو هيستري تاريخ كجليانا ونبنى او وي نوع عطاي هل كموس كجليو يا هل كابي كجليو امبو يالا تاسير ومد مدو او بال مدو كقرون سي وراكسن een adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan een waxa kamid ah Bashir Good oo aad garanayso een balad arintaasi seedo ra taadigu waxa weeyo horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo uu ku jira een bariyahanba waa la sheegay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay لكن يسبي مسلة كي يقول لك كي يبارو في الله يحمل كود سوبر هل كله قريب يعني ما ما يكله يلا قريب يوم ملايين ماي أو يسوي كل شيء سد حولها على قصة قبته يببتيس بك لكن شلا يبو قصة مغضي تي في أو قصة مغضي بربر أم كوارك مركا واحد يرى هذا بشير كشة يقول تاريخ ليس هي تاريخ لويس كيسا بشير روح قصة كي قصة جرا قبل كأوضل واللي بدك ماذا اللي بدي إنه عن قصة جرا ندي لا واحد على الشيخ عام وش عمر قط لا إله الله ونحرسته وأها شيخ لوق تريه وأسهرية ومت الصومالي ملك سود جوكتي قبل ده وقوي قال غي قانو كرم بده هذا كي قبل نما ده كقريب قالي هذي تاي أفرتنا دي كنترنا دي جروب كي إس واي إس جي جيجا جي ها أو بره وكي لو ريتيني لا يجي قبل نما دي واحد هاي سوا أوصار دارا تارجع دوها حبشير عيو تارجع دوها وليبه وواحد واحد جبتي دقال كي 64 كي ay naga yeeto bay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilacay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u dhiqeen iyagoo bartilmaameed sanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashir ay walaal yihiin Bashir iyo dhal iyo walaalihi iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodina uu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa admootay inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax horow dhicin weyn ومرغو أن كون سادات كرير أوضل يدات كرير دلات أو نكاس كسو جيدو أن مر لبن لغا في لين وان كيف في لين دي موسى ينو سمايو عداود موسى هورا وحباي نولا محارين وكوب يساش كيد مغالا دا دلا وانو بنا انت قفو كود دلي كمان كون بو كود دلي كمان كون بو قحيو أو برق علي كاو وان كيف في لين دي لكن بشير او اق دباتي دا وموسى هورا وقيستي ما انتردو كيسي لبحين ايو in waliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag way waa duulinimada muusa qaatay mid lamida ayuu soo qaatay ma fayoobo un baan u maleeynaa in la soo baptize gareeyo oramada kristaanka haysan loo geeyay un baan u maleeynaa marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madub uu isaga iyo oramkaas uu hoggaamiyay taariikhdu ka jiraan waxna u noqon mayno nin qoro oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajiyay laakiin taariikhdi family-giisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummada ree oo dalba lahayd buu meel madow ka qormaya sidaa weey Bashir Xaad si fiican waxaan la soconaa Bashir inuu kamid ahaa ninka la dagaalamay jiray maxaa ku leedahay waqtiga xitaa jifadii asaran ee qoraalada iyo mataqaana iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaa leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyay ee maxaa ku leedahay Muuse Hoosgeey والله وحياب عجائب نقول نقطتي بشير قبي يا قرال يا أراهبة وهرب وأورنجي أنت عنو ندعم كان جل لكن ندعم كاسد أو قالي ده بقول كيبا محوها بقول بدي عكلا نقطة مركا عنو كي وحن قصة في يك جرن مايو مركا وحى هري ويجي ويا لام بشير هاو سمعت وكتير أنا ويا تالا هل كويس دريجة تاريخ كجلي يعني ونبنها أو وين نوع عطاي هل كموس كجليو يا هل كأبي كجليو أمبو يلا تاسير ومد مدو أو بال مدو كقرون إن سيورك سن إن أديكو أو شاكش غينيا
oo isku dubi ridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee u aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyey un la geeyey un baro filaya xamku adisoobra halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oo ku arkay marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal waliba degmada labadeenu aan ka soo jeednay Dila waxaa dhalay Sheekh caama oo Sheekh Cumar Good la yiraahdo Allahu naxariistee oo ahaa Sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano kara mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyayna dhex maray diyaarada xabashidu dila ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baabaay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoonsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree Awdalba lahayd buu meel madow ka qormaya sidaa wey Bashiir xaal si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku lahaa waqtiga xitaa jifadii asaran ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaa ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba uu hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaalaan Bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka histeriga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee u aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyey un la geeyey un baro filaya xamku adisoobra halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka
laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeedna Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashada, ayuu taarged u ahaa weliba. Waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ayna dhex maray, diyaarada xabashadu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida kasoo gaaray diyaarada duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaas kasoo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo awbarro galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay. Laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku lahdaa, waqtigii xitaa jifadii SNM ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey? Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir, gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin. Laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay, halka Muuse ka gelayo iyo halka Aabi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjisa weeye, ninka Good la yidhaah wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey un baan u filaya markuu Addisoobra halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeedna Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS
jigjiga aw barrewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonnimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilaa ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. markaa Bashiir oo xabashi iska daasa wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonsa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. waa duulinimada Muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya. markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa, meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weye Bashiir xaal. si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba, waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey? wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay, halka Muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla. taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. si wanaagsan. adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi sidaad aragtaa adigu? waxa weeye horta waa mucjiso weeye. ninkaregood la yidhaaho wuu ku jiraa, baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey un baan u filaya xamku adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga ku dhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oon ku arkay. markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenna aan kasoo jeednay Dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonnimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilaa ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii,
gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood dhilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. marka bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taargad garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn. waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad, muuse hore waxba inoolama harin oo 19 magaalada dila waan ognahay inta qofuu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay. laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi, waa wax yani waxaan la arag weeye. waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptisegareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya marka. laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan. waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya, laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weye bashiir xaal. si fiican, waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku ihahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaa ku ihahdaa muuse hoos geeyey. wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir. gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa 100 dhinaca kala noqday. marka runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. marka wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu history ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay, halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaallaa. taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah bashiir good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? waxa weeye horta waa mucjisa weeye. ninka good la yidhaahdo wuu ku jiraa, beryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay. dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu adisoobra halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. marka wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal, weliba degmada labadeennu aan kasoo jeednaa dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaa, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo ashariya oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay 40-tanadii 50-tanadii gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin. bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida kasoo gaaray diyaarada duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood dhilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. marka bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taargad garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn.
ومرغو أن سادات كرير أوضل يدات كرير دلات أو نكاس كسو جيدو أن مر لبن لقى في لين وأن كيف في ليني موسى ينصميو عداود موسى هرا وحبين ولا محرم وكوب يساش كيد مجال الدلاء وأنو أنت قف وكد لي كمان كن بو كد لي كمان كن بو كحيو أو برق علي كاوان كيف في ليني لكن بشير أو أقد باتدا وموسى هرا وقيستي ما أنت ردل كيسي لبحين أيو إنه ولي بهر قال أو نقد النكاسي وهو يعني هو حل أرجوي ودول إني ما دا مو سقاطين مثل ما دا أيو سقاطي ما في يوبا وبانو ملايين يعني لسبب بتايس كريو أو رم دا كريستيان تايس من لوك جيه وبانو ملايين مركا لكن تاريخ دو يفوق رميسا ميل مدوب ويسق إياه أو رم كاسو هو كامي بتاريخ كتيران وحنا أو نقد ما إنه ننقرأ الرعي أو رم كا أو أم حاري نقصو ونأتي لكن تاريخ دي فاميلي سلها يقول يسقي سلها أي ميل مدوف يوم ما في أو ضرب الله يبو ميل مدوف في قرمية سداوي بشير حال كان سيف عن واحد لسعنا بشير إنه كم ذا ها إنك لدى قال لي مشري محان كل هذا وقت جحتها شفت يا سلام يقول الله ذا يوم ما تقرنا يو هذا الكباء دميري هاي كتيران يو وفق قريبة وما محاز لي هذا هاي واحد هالمر صدح بقول لحن دقري حاجة كلا جي محان كل موسى وسكي والله وحيار عجائبي نقول نقطعي بشير gabay iyo qoraal iyo oraahba oo horbu oran jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaasi uu galay de boqolkiiba muxuu aha boqol buudhinaca kala noqday marka runtii waxan ku sifeeyo garan maayo marka wixii hore uu yiriiray way yaalan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taala halka history ee taariikhda ka gelayaana waa ognahay oo way nooc tahay halka muuse ka gelayo يهلك أبي كجلي أمبو يلا تاسيره ومد مدو أبال مدو كقرم. إن سيورك سن إن أديك أو شاك شقينا يا أو سكود بريدة يا إم أو يو جاي أو فصل أو يو وا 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 وحويا وصلت فقط ترى يا إن وح كم ده بشير قاد أو جرانسو إن بلاد أرين تاسي سيلر تاديك وحويا يهور توا معجزة وي نكبر قاد لقوي لا يرا وكثيرة بريه هم بقول شيء كي مر كأنه أديسوبي شوكة ولا قرينة يي ده كان يسبب موسى لقيه يقول لقيه يوم بارو فيلا يهم كو أديسوبر هل كله قرينة يا رم ما يل كله لقو قرينة يوم ملاين ماي أو يسوي كل يسبب حوله على قصة قبته يي ببتيسب كه لكن شلا يبو قصة مقدي تي فيه أو قصة مقدي بربر أم كوارك مر كأوح يرا هذا بشير كشة كو تاريخ ليس يي تاريخ لويس كيسا بس يروح كسوق كسوق جرا قبل كأوضل واللي بدك ماذا اللي بدي إنه عن كسوق ندي لا واحد على الشيخ عامة وش عمر قاد لا يرى الله ونحرسته وأها الشيخ لوق تريه وأسهرية ومت الصوماليين ميل كسوق جوكتي قبل ده وقوي قال غي قانو كرم بده هذا كي قبل نما ده كعيب قالي هذي تاي أفرتنا دي كنترنا دي جروب كي إس واي إس جي جيجا جي ها أو بره وكي لوريتشيني إلا يجي قبل نما دي waxaa taa isaga u soo dheeray target uu aha xabashida ayuu target uu aha waliba waxa jirtay dagaalkii 64 kii ee naga Ethiopia ay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u dhiqeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo dhal iyo walaalihi iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodina uu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay إنه ما أنت حابشين لك الصهر كعيلة شقيسته ووح يعني أن أدو وحرود عنوي ومرجو أن من سدد كرير أوضل يدد كرير دلات أيه ونكاس كسو جيدو أن مر لبن لقى في لين وأن كيف في ليني موسى ينصميو عداود موسى هرا وحبي نولا ما حرين وكوب يساش كيد مجال الدلاء وأنو أنت قف وكد لي كمان كن بو كد لي كمان كن بو كحيو أو برق علي كاوان كيف في ليني لكن بشير أو أقد باتلا وموسى هرا وقيستي ما أنت ردل كيسي لا بحين أيه إنه ولي بهرجلا أو نقدا نكاسي
ووح يعني وحن العرقوي ودول إني ماذا موسى قاتي مثل ماذا أيو سو قاتي ما في يوم بقى أمبارو ملايين يعني لسبب بتايس كري يو أو ماذا فلسطين كايس اللوجي أمبارو ملايين مركها لكن تاريخ دو يكو قرميسا ميل مدوبو إساق إيا أرم كاسو هكامي بي تاريخ دو كتيران وحنا أون نقن مينو ننقر أور راعي أرم كا أو أمحاري نقصو وناتيني لكن تاريخ دي فاملي سولها إيا قويسكي سولها أيو ميل مدوب إيا أمدا فيا أو ضربالا هيدو ميل مدوب في قرمية سلاوي بشير حاج سيفي عن وحن لسعنا بشير إنو كاميدها إنك لدقا ليمي تري محاكو لدا وقت قحتا شفادي أسلم يقول الله ذا يوم تقرنا يوم هذا الكباء دميري هاي كتيران يوم وحوك قريبة وما محاس ليه هاي وحى هالمر صدق بقول لحن دقري حاجة كلاجي إيه محاكرة موسى هوسكي والله وحيا عجائب نقول نقطعي بس قبي يا قرال يا أراهبة وهرب أورنجي أنت عنو ندعم كم جل لكن ندعم كاسد أو قالي بقول كيبا محوها بقول بدر عكلا نقطة marka runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo marka wixii hore uu yiriiray way yaalan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taala halka history ee taariikhda ka gelayaan waa ognahay oo way nooc tahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbu yaala taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran en si wanaagsan en adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan en waxa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso en balad arrintaasi sidee loo raadtaa adigu waxa weeyo horta waa mucjiso weeyii ninka Bashiir Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa bariyahan baa la sheegay markaa inuu Addisoobo joogay oo la qarinayay de kanisadii muuse la geeyay un baro filay ah halka Addisoobo halka lagu qarinayaa meel kale lagu qarinayaa oo malayn maayo oo isaga ku dhisay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar hadaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo qayb ka soo jeeda gobolka Awdal waliba degmada labadeen aan ka soo jeednay Dila waxa dhalay Sheikh Caama oo Sheikh Umar Good la ilaaha Allah naxariistay oo ahaa Sheikh Luqadiriyo oo Asharia oo umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtay gobolada waqooyiga waa laga yaqaan karan mid ahaa dadkii gobolnimada ka qayb galay haday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC digjiga aw barreewkii la wareejinayay ilaa iyo gobolnimadii waxa taa isagoo u soo dheeray target uu ahaa xabashada ayuu target uu ahaa waliba oo waxa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ay nar dhex maray diyaarada xabashadu dilacayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waa aragtaan waa aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mootay inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummada yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoysa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashkii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamid ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo baptis gareeyo ormada kristaanka haysana loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madowbuu isaga iyo oramkaas uu hogaamiyay taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummada fee awdalba lahayd buu meel madow ka qormayaa
sidaa weeye bashiir xaaj si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku ihahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaa ku ihahdaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaabo cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horeb uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqolbu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo cad tahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaallaa taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya m o u ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah bashiir good oad garanayso bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjisa weeye ninka good la yidhaaho wuu ku jiraa beryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey unbaanu filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinayaan meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu kasoo muuqday t v ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay markaa wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal weliba degmada labadeennu aan kasoo jeednaa dila waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaa allahu naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii s y s jigjiga awbarrowrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashada ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo etoobiyayna dhex maray diyaarada xabashadu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaadhay oo xabashida ka soo gaadhay diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baaba'ay dhaawacyadii soo gaadhay bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodda inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarged garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacnii adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qurisaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba naga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaankun buu ku dilay kumaankun buu qaxiyey oo awbarro galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacnii waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye bashiir xaaj si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku ihahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku ihahdaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaabo cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horeb uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay
دي بقول كيبا محوها بقول بولي على كلام نقضي مركا رنتي وحن قصي فيا قران مايو مركا وحي هوري ويني ويا لام بشير هاو شمانت وكتير انا وي تالا هل كو هيستري تاريخ كجلي انا ونبنى او وي نوع عطاي هل كموس كجلي يا هل كابي كجلي امبو يالا تاسير هو ميد مدو او بال مدو كقرم een si wanaagsan een adigu oo een oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan een waxa kamid ah Bashir God oo aad garanayso een balad arintaasi sidoo kale adigu waxa weeyo horta waa mucjiso weeye ninka God lagu yiraahdo wuu ku jiraa ee bariyahanba waa la sheegay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay لكن يسبب مسلة كي يقول لك كي يبارو في الله يحمل كود سوبر هل كله قرير يعني ما مال كله لو قرير يوم ملايين ماي أو يسوي كل شيء سبب حوله على قصوى قبته يببتي سبب لكن شو لايبو قصوى مقضي تي في أو قصوى مقضي بربر أم كوارك مركا واحد يرى هذا بشير كشة يقول تاريخ لي سيء تاريخ لويس كيسا بشير روح قصوى كي قصوى شيء رقم كأوضل واللي بدك ماذا اللي بدي من قصوى شيء ندي لا واحد الله الشيخ عام وش عمر قاد لا إله الله ونحرسته وأها شيخ لوق تريه وأسهرية ومت الصوماليين ميل كستو جوكتي قبل ده وقوي قال غي قانو كرم بده هادت كي قبل نما ده كايب قالي هذي تاي أفرتنا دي كنترنا دي جلوب كي إس واي إس جي جيجا جي ها أو بره وكي لو ريتيني لا يي قبل نما دي واحد هاي سوا أوصار دراي تارج دوها حبشير عيو تارج دوها وليبة وواحد واحد جتاي دقال كي 64 كي ee naga yeeto bay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u dhiqeen iyagoo bartilmaameed sanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashir ay walaalihiin Bashir iyo dhal iyo walaalihi iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodina uu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtay inuu mararka qaar kood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa admooday inay moogtahay ay qaar kood wax yeeleen ee arruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina uu ku dhintay marka Bashir oo Xabashi iska daas wixii ay ummada yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taageer garaysay inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax horow dhicin weyn waa murugo an an kuun sadad karreer awdal iyo dad karreer dilaad ee uu ninkaas ka soo jeedo an mar laban laga filay waan ka filaynay in muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba ino lama harin oo koob iyo saasi dib magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaankun buu ku dilay kumaankun buu qaxiyay oo barra galay taa waan ka filaynay laakiin Bashir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maanta dhulkiisii la bixinayo in waliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weey waa dulinimada muuse qaatay mid la mid ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in la soo baptize gareeyo oramada kristaanka haysan loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madoobu isaga iyo oramkaas uu hoggaamiyay taariikhdu kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qoro oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdi family-giisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummada ree awdalba lahayd buu meel madow ka qormaya sidaa weeye Bashir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku leedahay waqtiga xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyey ee maxaa ku leedahay muuse hoosgeeyey. والله وحياب عجائب نقول نقطتي بس قبي يا قرال يا أراهبا وهرب وأرنجي أنت عنو ندعم كم جل لكن ندعم كاسد أو قالي ده بقول كيبا محوها بقول بدي العكلا نقطة مركا عنو كي وحن قصة في يا قرن مايو مركا وحن كي هرب ويجي ويا لام بسير هوا سمعت وكتير أنا ويا تالا هل كويس ويس دري تاريخ كي جل يعني ونبنها أو وين نوع طاي هل كموس كي جل يو iyo halka abi ka galayo unbuu yaala taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqeynaya
oo isku dib ridaya MOU-ga iyo qasab oo yiri waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan een waxa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso een balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good lagu yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyey un la geeyey un baro filaya xamku Addisaabo halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oo ku arkay marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal waliba degmada labadeenu aan ka soo jeednay Dila waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yiraahdo Allahu naxariistee oo ahaa Sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano kala mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxaa taa isagoo u soo dheeraa taarget u ahaa xabashida ayuu taarget u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ayna dhex maray diyaarada xabashidu dila ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baabaay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay wuu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aanunsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashidii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamid a ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo orumada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo orumkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay orumka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa wey Bashiir Caad si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku lahaa waqtiga xitaa jifadii asaram ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaa ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaayibay nagu noqotay Bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba horebu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaalaan Bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dibaridaya MOU-ga iyo qasab oo yiri waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyey un la geeyey un baro filaya xamku Addisaabo halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka
laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeennu aan ka soo jeedna Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariiste, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashada, ayuu taarged u ahaa weliba. Waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya inar dhex maray, diyaarada xabashadu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarged garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo awbarro galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada Kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. Laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku lahdaa, waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey. Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir, gabay iyo qoraal iyo odhahba horeb uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin. Laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay, halka Muuse ka gelayo iyo halka Aabi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjisa weeye, ninka Good la yidhaah wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu Addisaabona halka lagu qarinaya meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeennu aan ka soo jeedna Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariiste, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS
jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. waxa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ayna dhex maray, diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. markaa Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad, muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya. markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weye Bashiir xaal. si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku ladaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaa ku ladaa muuse hoos geeyey. wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka history ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noocad tahay, halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla. taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi sidaad aragtaa adigu? waxa weeye horta waa mucjiso weeye. ninkagood la yidhaah wuu ku jiraa, baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisooba joogay oo la qarinayay. dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filaya amaku adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga ku dhiisatay howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii, SYS-i, jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. waxa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ayna dhex maray, diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii,
gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. marka bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn. waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad, muuse hore waxba inoolama harin oo 19 magaalada dila waan ognahay inta qofuu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay. laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi, waa wax yani waxaan la arag weeye. waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptisegareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya. markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan. waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya, laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weeye bashiir xaal. si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba, waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey? wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir. gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay. halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaallaa, taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah bashiir good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? waxa weeye horta waa mucjisa weeye. ninka good la yidhaahdo wuu ku jiraa, beryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisooba joogay oo la qarinayay. dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berber oon ku arkay. markaa wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal, weliba degmada labadeennu aan kasoo jeedna dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaah, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo ashariya oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii, SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarget u ahaa xabashida ayuu taarget u ahaa weliba. oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray, diyaarada xabashidu dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin. bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. markaa bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn.
waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo aw barra galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo orumada kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo orumkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay orumka oo amxaari nagu soo wanaajinaya laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye bashiir xaal si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba dee miidiyaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horbuu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka histariga ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaallaa taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya m o u-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan waxaa ka mid ah bashiir good oad garanayso bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjisa weeye ninkareer good la yidhaaho wuu ku jiraa beryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu kasoo muuqday tv-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay marka wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal weliba degmada labadeennu aan kasoo jeednaa dila waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaa allahu naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo ashariya oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii s y s jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarget u ahaa xabashada ayuu taarget u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo etoobiyayna dhex maray diyaarada xabashadu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaadhay oo xabashida kasoo gaadhay diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baaba'ay dhaawacyadii soo gaadhay bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo aw barra galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi
ووح يعني وحن العرقوي ودول إني ماذا موسى قاتي مثل ماذا أيو سو قاتي ما في يوم بقى أمبارو ملايين يعني لسبب بتايس كري يو أو ماذا فلسطين كايس اللي لو جيه أمبارو ملايين مركها لكن تاريخ دو يكو قرميسا ميل مدوبو إساق إيا أرم كاسو هكامي بي تاريخ دو كتيران وحنا أون نقن مينو نين قرى أرعي أرم كا أوام حاري نقصو وناتيري لكن تاريخ دي فاملي سولها إيا قويسكي سولها أيو ميل مدوب إيا أمد فيا أو ضربالا هيدو ميل مدوب في قرمية سداوي بشير حاج سيفي عن وحن لسعنا بشير إنو كاميدا ها نينكا لدقا ليمي تري محاكولا دا وقتي قحتا شفادي أسلم قرآن الله ده إيوه متقنا إيوه هذا الكباء دميري هاي كتيران إيوه وحوكا قريبا ومحا محاس ليه ده هاي وحا هالمر صدح بغوي لحن ديكري حاكا كلاقي يي إيه محاكرة موسى هوسكي والله وحياب عجائبي نقول نقطاي بشير قابي إيوه قرآن إيوه أراهبا وهربو أورنجري انتي عنو ندام كان جيلي لكن ندام كاسي دو أقالي دي بغول كيبا محوها بغول بولير عكالان نقضي marka runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo marka wixii hore uu yiriiray way yaalan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taala halka wiis dariiqay taariikhda ka gelayaan waa ognahay oo way nooc tahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbu yaala taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran en si wanaagsan en adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan waxa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Adisoobo joogay oo la qarinayay de kaniisadii muuse la geeyay un la geeyay un baro filaya xamku adisoobra halka lagu qarinayaa meel kale lagu qarinayaa u malayn maayo oo isaga ku dhisay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin salaay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar hadaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal waliba degmada labadeed aan ka soo jeednay Dila waxa dhalay Sheikh عامة وش عمر قاد لا يرى الله ونحرسته وأها شيخ لوقة تريه وأسهرية ومت الصوماليين ميل كستو جوكتي قبل ده وقوي قال لقي قانو كرم بيدا هذا كي قبل نما ده كقريب قالي هذاي تاي أفرتنا دي كنترنا دي جلوب كي إس واي إس جي جيجا جي ها أو بره وكي لو ريتيني لا يي قبل نما دي وحتى إسقى أوصار دارا تارجع دوها حبشير عيو تارجع دوها وليبة ووحن وحن جبتي دقال كي 64 كي ay naga yeytoobay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u dhaqayeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtay inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummada yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taageer garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax horow dhicin weyn waa murugo aan qoonaysa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba naga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashidii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mid ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo ormada kristaanka haysana loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madowbu isaga iyo oramkaas uu hogaamiyay ba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajiyay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummada fee awdal balahayd buu meel madow ka qormaya.
sidaa wey bashiir xaad si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horeb uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqolbu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran wey si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah bashiir good oo aad garanayso bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjisa weeye ninka good la yidhaahdo wuu ku jiraa beryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey unbaanu filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay markaa wax yar haddaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal weliba degmada labadeennu aan kasoo jeedna dila waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaa allahu naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii s y s jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonnimadii waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashada ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo etoobiyayna dhex maray diyaarada xabashadu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaadhay oo xabashida ka soo gaadhay diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baaba'ay dhaawacyadii soo gaadhay bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarged garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacnii adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxbay noolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaankun buu qaxiyey oo awbarro galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacnii waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaanu malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka aysana loo geeyey unbaanu malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye bashiir xaad si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay bashiir gabay iyo qoraal iyo odhahba horeb uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay
دي بقول كيبا محوها بقول بودين على كلام نقضي مركا رنتي وحن قصة فيا جران مايو مركا وحي هوري ويرينا ويا لام بشير هاو شمانت وكتير أنا ويا تالا هل كويس دريجي تاريخ كجلا يانا ونبنى أو أي نوع عطاي هل كموس كجلا يو يا هل كأبي كجلا يو أمبو يالا تاسير هو ميد مدو أو بال مدو كقرمون een si wanaagsan een adigu oo een oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan een waxa kamid ah Bashir Good oo aad garanayso een balad arintaasi sidoo kale adigu waxa weeyo horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa ee bariyahanba waa la sheegay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay لكن يسبب مسلة كي يقول لك كي يقول باروف يلا يا حمد كو الزوبر هل كان لغو قرير يا رم ما يكال يلا لغو قرير يا عمر أي ماي أو يسال يقول لي سبب حولها على قصوى قبته يببتيس بك لكن شل أي بو قصوى مغضي تي فيه أو قصوى مغضي بربر أم كوارك مركا واحد يرى هذا بشير كش يقول تاريخ لي سي تاريخ لويس كيسا بشير روح قصوى كي قصوى جرا قبل كأوضل ولي بدك ماذا اللي بدي إنه عن قصوى جرا ندي لا واحد على الشيخ عام وش عمر قط لا إله الله نحرسته وأها شيخ لوق تريه وأسهرية ومت الصوماليين ميل كستو تشوكتي قبل ده وقوي قال غي قانو كرم بده هذا كي قبل نما ده كعيب قالي هذا يتعي أفرتنا دي كنترنا دي جلوب كي إس واي إس جي جيجا جي ها أو بره وكي لوريتيني إلا يي قبل نما دي واحد ها يسوى أوصار دراي تارجع دوها حبشي رأيي تارجع دوها وليبة وواحد واحد جبتي دقال كي 64 كي ee inaga yeeto bay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilac ay toos u yimaadeen guriga sheekha ay toos u dhiqeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashir ay walaal yihiin Bashir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodina uu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay markaa Bashir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo an an kuna sadad karreer awdal iyo dad karreer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo an mar laba laga filay waan ka filaynay in muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saasadii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaankun buu ku dilay kumaankun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo in waliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mid ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in la soo baptize gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas uu hoggaamiyay taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow ka qormaya sidaa weeye Bashir Xaad. Si fiican waxaan la soconaa Bashir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku leedahay waqtigii xitaa jifadii asaran ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaa ku leedahay muuse hoosgeeyey. Wallaahi waxyaabo cajaayibay nagu noqotay Bashir gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaalaan Bashir hawsha maanta uu ku jiraana way taalaa halka wiis dariga ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqeynaya
oo isku dib ridaya MOU-ga iyo qasab oo yiri waa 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 waxa weeyaan way soo safaqatirayaan een waxa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso een balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good lagu yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baaru filayaa marku Addisaabo halka lagu qarinayo anu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal waliba degmada labadeenu aan ka soo jeednay Dila waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yiraahdo Allah naxariistee oo ahaa Sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxaa taa isagoo u soo dheeraa taarget u ahaa xabashada ayuu taarget u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray diyaarada xabashadu dila ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii gurigoodiina wuu ku baabaay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aanunsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamid a ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo orumada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo orumkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay orumka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdalba lahayd buu meel madow ka qormaya sidaa weeye Bashiir Xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku lahaa waqtigii xitaa jifadii asaram ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaa ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba horugu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaalaan Bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taalaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dibaridaya MOU-ga iyo qasab oo yiri waa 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 waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good lagu yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baaru filayaa marku Addisaabo halka lagu qarinayo anu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka
laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeedna Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashada, ayuu taarged u ahaa weliba. Oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ayna dhex maray, diyaarada xabashadu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u duqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay, kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi kasoo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo awbarro galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay. Ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka aysana loo geeyey, unbaan u malaynaya. Marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa, meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. Laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormayaa. Sidaa weeye Bashiir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku lahdaa, waqtigii xitaa jifadii SNM ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba, waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan kula Muuse hoos geeyey? Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. Gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Marka runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. Marka wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka Aabi ka gelayo unbuu yaallaa, taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjiso weeye, ninka Good lagu la yidhaah wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu Addisaabona halka lagu qarinaya meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeedna Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS
jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. markaa Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn. waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad, muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kiristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya. markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weye Bashiir xaal. si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku ladaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyey ee maxaa ku ladaa muuse hoos geeyey. wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka history ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay, halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla. taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, balad arrintaasi seed aragta adigu? waxa weeye horta waa mucjiso weeye. nirgood la yidhaahdo wuu ku jiraa, baryahanba waa la sheegayay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay. dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu adisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaah, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYSC jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii,
gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. Caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo Xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19 magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. Kaa waan ka filaynay. Laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay. Ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan. Waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay, laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir Xaad. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey. Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. Gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka Abi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. Si wanaagsan adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxaweyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjisa weeye. Ninka Good la yidhaahdo wuu ku jiraa, beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabe joogay oo la qarinayay. Dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu Addisaabe halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berber oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeennu aan kasoo jeednaa Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarget u ahaa Xabashida ayuu taarget u ahaa weliba. Oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray, diyaarada Xabashidu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo Xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. Caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo Xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn.
ومرغو أن أن سادات كرير أوضل يدات كرير دلات أو نكاس كسو جيدو أن مر لبن لقفي لين وأن كفي ليني موسى وسمايو عداود موسى هرا وحبين ولا محرم وكوب يساش تيد مجال الدلاء ونبنا أنت قفو كدلي كمان كن بو كدلي كمان كن بو قحيو أو برق علي كاوان كفي ليني لكن بشير او اوك دباتي او موسى هرا وقيستي ما انتردو كيسي لبحين ايو إنه ولي بهرجال أو نقدا نكاسي وهو يعني هو حن العرقوي ودول اللي ما دا موسى قاتي مثل ما دا أيو سوا قاتي ما في يوبا وبانو ملايين يعني لسه ببتايس كريو أو رما دا كريستيان كايس اللي لو جيه وبانو ملايين مركا لكن تاريخ دو يكو قرميسا ميل مدوب ويساق ايو أرم كاسو هكامي بي تاريخ دو كتيران وحنا او نقن مينو ننقر او رعي أرم كا او امحاري نقصو وناتيري لكن تاريخ دي فاملي سولها يقول يسكي سولها أي ميل مدوك يوم مدى في أو ضربة لها يبو ميل مدوك في قرمية سلاوي بشير حال سفي عن واحد لسعنا بشير إنه كم ذاها إنك لدى قالي مشري محاك كل هذا وقت جحتها شفت يا سلام يقول الله ذا يوم متقنا يو هذا الكباء دميري هاي كتيران يو وحكا قريبة وما محاس لي هذا هاي واحد هالمر صدح بقول لحد ديكري حاجة لقي محاك كل موسى وسكي والله وحياه عجائب نقول نقطتين بشير gabay iyo qoraal iyo oraahba uu horbu oran jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaasi uu galay de boqolkiiba muxuu aha boqol buudhin kala noqday marka runtii waxan ku sifeeyay garan maayo marka wixii hore uu yiriiray way yaalan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taala halka history ee taariikhda ka gelayaana waa lugnahay oo way nooc tahay halka muuse ka gelayo يهلك أبي كيف قال يو أم بو يلا تاسير وامد مدو أبال مدو كقرم إن سيورك سن إن أديكو أو شاكل شقينا يا أو سكود بريدة يا إم أو يو جاي أو صوت أو يو وا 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 وحوي يعني وصوت فقط يا إن وح كم إذا بشير قاد أو جرانسو إن بلادارين تاسي سيلورك تاديكو وحوي يهور توا معجزة وي نكبر قاد لقوي لا يرا وكثيرة بريه هم بوا الشيء اللي مر كانوا أديسوبي شوقي ولا قرينا يجي ده كان نسب دي موسى لقيه يوم لقيه يوم بارو فيلا يا هم كانوا أديسوبي راح كانوا لقوا قرينا يا رم ما يلكوا لقوا قرينا يا عمرين ماي أو يصير لقوا دي سب ده حولها على قصوا قبته يي ببتيس بك لكن شلا يبو قصوا مقدي تي فيه أو قصوا مقدي بربر أنقارك مر كان واحد يرها دام بشير كشة يقول تاريخ دي سيء تاريخ ده لويس كيسا بس يروح كسوق كسوق جرا قبل كأوضل واللي بدك ماذا اللي بدي إنه كسوق جرا نادي لا واحد على الشيخ عامة وش عمر قاد لا يراه الله ونحرسته وأها شيخ لوق تريه وأسهرية ومت الصومالي ميل كسوق جوك تيجي قبل ده وقوي قال غي قانو كرم بده هذا كي قبل نما ده كعيب قالي هذا يتعي أفرتنا دي كنترنا دي جلوب كي إس واي إس جي جيجا جي ها أو بره وكي لوريتيني لا يجي قبل نما دي waxaa taa isaga u soo dheeray target uu aha xabashida ayuu target uu aha waliba waxa jirtay dagaalkii 64 kii ee inaga Ethiopia ay dhex maray diyaarada xabashidu dilay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay إنه ما أنت حابشيني كصهر كعيلش قيسته ووح يعني أدون وحرود عنوي ومرجو أن سدد كرير أوضل يدد كرير دلاد أو نكاس كسو جيدو أن مر لبن لقف في لين وأن كيف في ليني موسى وسمايو عداود موسى حرا وحبين ولا محرم وكوب يساش تيد مجال الدلاء ونبنا أنت قف وكدلي كمان كن بو كدلي كمان كن بو قحيو أو برق علي كاوان كيف في ليني لكن بشير او اوك دباتي او موسى هورا او قيستي ما انتردو كيسي لبحين ايو انو ولي بهرقال او نقضان نكاسي
ووح يعني وحن الأرجوي ودول إني ماذا موسى قاتي مثل ماذا أيو سو قاتي ما في يوم بقوم بارو ملايين يعني لسبب تايسكري يو أو ماذا فلسطين كايسن اللوجي يوم بارو ملايين مركا لكن تاريخ دو يفكر ميسا ميل مدوب ويسجع يو أرم كاسو هكامي بتاريخ كتيران وحنا قلنا قن ما إنه ننقرا الرعي أرم كا أم حاري نقصو ونتيري لكن تاريخ دي فاميلي سلها يقوي سكي سلها أي ميل مدوف يوم ما تفيه أو ضرب الله هيدو ميل مدوف في قرمية سداوي بشير حال سفي عن وحن لسعنا بشير إنه كم ذا إنك لدى قال لي مشري ما حن كل هذا وقت جحت شفتي أسلم يقول الله ذا يوم ما تقعنا يو هذا الكباء دميري هاي كتيران يو وفق قريبة وما ح محاس ليه هاي وح هالمر صدق بقول لحد ديكري حاجة كل جي ما حن كل موسى وسكي والله وحياب عجائبي نقول نقطعي بشير قبي يا قرال iyo oraahba uu horagu oran jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas sidoo u galay de boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday marka runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo marka wixii hore uu yidhiina way yaalaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taalaa halka history ee taariikhda ka gelayaana waa ognahay oo way noo caddahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalaa taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa بريهم بوال الشيء دي مركها إنه أديسوبة شو جاي ولا قرينا يي ده كان نيسا دي موسى لقيه يون لقيه يون بارو فيلا يا حمد كو أديسوبة راح الكل لقو قرينا يا نو ما يركها لي لقو قرينا يا أم مالين ماي أو يصير كل نيسا ده حولها على قصة قبته يي ببتيس بك لكن شلا يبو قصة مقضي تي في أو قصة مقضي بربر أم كوارك مركها واحد يرها دام بشير كشة كو تاريخ نيسا يي تاريخ ده بويس كيسا بشير وحو كسوقي كسو جيرا قبل كاوضل ولي بدك ماذا اللي بدي انو عن كسو جيرا الدلاء واحد دالي الشيخ عاما وش عمر قوض لا إله الله ونحريسته و اها شيخ لو قدريو و اسهريا و مطا الصوماليين ميل كسو جوكتي قبل دو وقوي قوال لغاية قانو كرام بيدا هاد داد كي قبل نيما دا كاقايب قالي عدي تاي افرتانا دي كنتانا دي قولب كي اس واي اسي جيك جيغا او برعور كي لوريجيني إلا يو قبل نيما دي waxa taa isagoo u soo dheeray target uu ahaa xabashida ayuu target uu ahaa waliba oo waxa jirtay dagaalkii 64-kii ay naga Ethiopia ay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u dhaqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halka waxa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay إنه ما أنت حابشيني كصاهر كعيلة شقيسته ووح يعني أن أدون وحرود عنوي ومرجو أن كون سدد كرير أو ضل يدد كرير دلاد أيه ونكاس كسو جيدو أن مر لبن لقفي لين وأن كيف ليني موسى إنه سمايو عداود موسى هرا وحبي نولا ما هرين وكوب يساش كيد مجال ضد دلا ونبنا أنت قف وكد لي كمان كن بو كد لي كمان كن بو قحيو أو برجع لي kaa wan ka filayney laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay maanta dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada Muuse qaatay mid la mid ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo baptize gareeyo ormada kristaanka haysan loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas uu hoggaamiyay taariikhda kaga jiraan وحنا قلنا قن ما إنه ننقرأ الرعي أرم كا أو أمحاري نقصو ونأتيري لكن تاريخ دي فاميلي سلها يقوي سكي سلها أي ميل مدوف أي يوم ما تفيه أو ضرب الله هيدو ميل مدوف في قرمية
سلاوي وي بشير حاج سفي عن وحن لسعنا بشير إنه كم ذاها إنك لدى قالي مجري محاك كل هذا وقت جحتها شفدي يا سلام يقول الله ذا يوم تقعنا يو هذا الكباء دميري هاي كتيران يو وفقا قريبا وما محاس ليه ذا هاي وحا هالمر صدح بغوي لحن دقري حاك كلاقي يي محاك كل موسى هوسكي والله وحيار عجائبي نقول نقطتي بشير قبي يا قرال يا أراهبة وهربوا أورنجي intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaasi uu u galay de boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday marka runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo marka wixii hore uu yiri way yaalaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taalaa halka uu history iyo taariikh ka gelayaana waa ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalaa taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran een si wanaagsan een adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan een waxa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso een bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisooba joogay oo la qarinayay dekhnisadii muuse la geeyay uu la geeyay baro filay ah halka Addisooba halka lagu qarinayo ama meel kale lagu qarinayo u maleyn maayo oo isaga ku dhisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptismka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar hadaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal waliba degmada labadeedna aan ka soo jeednay Dila waxa dhalay Sheikh caama oo sheekh cumar good la yiraa allah u naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo ashariya oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano kala mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontornadii gulubkii sys jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxaa taa isagoo u soo dheeraay taarged uu ahaa xabashada ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya inar dhex maray diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u duqeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa wali ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax horow dhicin weyn waa murugo aan qoonsaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashakii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo uu barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo ormada kristaanka haysana loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas uu hogaamiyey taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal bal ahayd buu meel madow ka qormaya sidaa weeye Bashiir Xaaj si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku leedahay waqtiga xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaana iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyay maxaa ku leedahay muuse hooskeeyay wallahi waxyaab cajaayibay nagu noqotay Bashiir gabay iyo qoraal iyo oraahba horbuu oran jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaasi uu u galay
دي بقول كيبا محوها بقول بولي على كلام نقضي مركا رنتي وحن قصة فيا قران مايو مركا وحي هوري ويني ويا لام بشير هاو شمانت وكتير انا وي تالا هل كان ويس دريجي تاريخ كجلا يانا ونبنها او وي نوع عطاهي هل كان موسى كجلا يو يا هل كان ابي كجلا يو امبو يالا تاسينا هو ميد مدو او بال مدو كقرون een si wanaagsan een adigu oo hawsha ka shaqeynaya oo isku dubaridaya MOU ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan een waxa kamid ah Bashir Good oo aad garanayso een balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashir Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Addisaba joogay oo la qarinayay de kanisadii muuse la geeyay un la geeyay un baro filay ah amku adisoobra halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin salaay bu ka soo muuqday TV ga oo ka soo muuqday berber on ku arkay marka wax yar hadaan Bashir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashir wuxuu ka soo qay ka soo jeeda gobolka Awdal waliba degmada labadeen aan ka soo jeednay Dila waxa dhalay Sheikh Caama oo Sheikh Umar Good la yiraahdo Allahu naxariistee oo ahaa Sheikh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano karan mid ahaa dadkii gobolnimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC digjiga aw barreewkii la wareejinayay ilaa iyo gobolnimadii waxa taa isagoo u soo dheeray target uu ahaa xabashada ayuu target uu ahaa waliba oo waxa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya inar dhex maray diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashir ay walaal yihiin Bashir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad moodo inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoonsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad Muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashkii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada Muuse qaatay mid la mid ayuu soo qaatay ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo baptize gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyay un baan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hoggaamiyay taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree Awdalba lahayd buu meel madow ka qormaya sidaa weeye Bashir Caad. Si fiican waxaan la soconaa Bashir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaa ku leedahay waqtiga xitaa jifadii Asaram ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaa ku leedahay Muuse hoos geeyey. Wallaahi waxyaabo cajaayibay nagu noqotay Bashir gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday marka runtii waxaan ku sifeeyay garan maayo marka wixii hore uu yidhina way yaalaan Bashir hawsha maanta uu ku jiraana way taalaa halka wiis dariga ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka Muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqeynaya
oo isku dibaridaya MOU-ga iyo wasaaradda oo yiri waa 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 waxa weeyaan way soo safaqatirayaan een waxa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso een balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good la yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baaru filayaa marku Addisaabo halka lagu qarinayo anu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal waliba degmada labadeedna aan ka soo jeednay Dila waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yiraahdo Allahu naxariistee oo ahaa Sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano kala mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii SYSC jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxa taa isagoo u soo dheeraay taarged u ahaa xabashada ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray diyaarada xabashadu dilaa ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashada ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan kuunsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaas ka soo jeedo aan mar laba naga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashakii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid lamid a ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo orumada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo orumkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay orumka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal balahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye Bashiir Xaal si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahaa waqtiga xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey wallaahi waxyaabo cajaayibay nagu noqotay Bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaalla taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa kamid ah Bashiir Good oo aad garanayso balad arrintaasi sidee loo aragtaa adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Bashiir Good la yiraahdo waa uu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay de kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baaru filayaa marku Addisaabo halka lagu qarinayo anu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka
laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday berbero oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw barewrkii la wareejinayey ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraa taarged u ahaa xabashada, ayuu taarged u ahaa weliba. Oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray, diyaarada xabashadu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay, kale qoyskiisa xataa ay taarged garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo aanqunsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad, Muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo awbarro galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada Muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka isna loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa, meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. Laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku lahdaa, waqtigii xitaa jifadii SNM ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiryaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba, waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa Muuse hoos geeyey? Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. Gabay iyo qoraal iyo odhaahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaalla, taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjiso weeye, ninka Good la yidhaah wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii Muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa xamku Addisaabona halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga ku dhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila. Waxaa dhalay Sheekh Caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS
jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo goobanimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilaa ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen, caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. marka Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. waa murugo aan qoonaysaa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn. waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad, muuse hore waxba inoolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. waa dulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka aysana loo geeyey unbaan u malaynaya. markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan, waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinaya. laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. sidaa weye Bashiir xaal. si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asaran ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xaga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey. wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir. gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka history ee taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay, halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaalla. taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. si wanaagsan adigu oo hawsha ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? waxa weeye horta waa mucjiso weeye. ninkagood la yidhaahdo wuu ku jiraa, baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisooba joogay oo la qarinayay. dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baan u filayaa markuu Addisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga ku dhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berbero oon ku arkay. markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeedna aan kasoo jeednay Dila. waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, allahu naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonadii, gulubkii SYS jigjiga aw bare warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonnimadii. waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba. waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiyana dhex maray, diyaarada xabashidu dilaa ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqayntoodii,
gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. Caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Marka Bashiir oo Xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn. Waa murugo aan qoysa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaas ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad, muuse hore waxba inoolama harin oo 19 magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye. Waa duulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay, ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo oramada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya. Markaa laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo oramkaas u hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan. Waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay, laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir xaal. Si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu kamid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku lahdaa, waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiiryaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan ku lahaa muuse hoos geeyey. Wallaahi waxyaaba cajaa'ibay nagu noqotay Bashiir, gabay iyo qoraal iyo odhahba hore buu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeya garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu histariga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way nooca tahay. Halka muuse ka gelayo iyo halka aabi ka gelayo unbuu yaallaa, taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran. Si wanaagsan, adigu oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan, waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso, bal hadda arrintaasi seed aragta adigu? Waxa weeye horta waa mucjisa weeye, ninka Good la yidhaahdo wuu ku jiraa. Beryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabe joogay oo la qarinayay, dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey unbaan u filayaa markuu Addisoobana halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka. Laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berber oon ku arkay. Markaa wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeennu aan kasoo jeednaa Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh Cumar Good la yidhaah, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo Asharia oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay, hadday tahay 40-tanadii 50-tanadii guulubkii SYS jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraay taarget u ahaa Xabashida ayuu taarget u ahaa weliba. Waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ina dhex maray, diyaarada Xabashidu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo Xabashida kasoo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen. Caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo Xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn.
ومرغو أن سادات كرير أوضل يدات كرير دلات أو نكاس كسو جيدو أن مر لبن لقى في لين وأن كيف في ليني موسى وسمايو عداود موسى هرا وحبي نولا ما حرين وكوب يساش جد مجال الدلاء وأن ابن أنت قف وكد لي كمان كن بو كد لي كمان كن بو قحيو أو برق علي كاو وأن كيف في ليني لكن بشير oo ogdibaatada uu muuse hore u geystay maanta dhulkiisii la bixinayo in waliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yaani waxaan la arag weey waa dulinimada muuse qaatay mid la mid ayuu soo qaatay ma fayoobo un baan u malaynayaa in la soo baptize gareeyo ormada kristaanka haysan loo geeyay un baan u malaynayaa marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madoobu isaga iyo oramkaas uu hoggaamiyay taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda ree awdalba lahayd buu meel madow kaga qurmaya sidaa weeye bashiir xaal si fiican waxaan la soconaa bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahdaa waqtigii xitaa jifadii asalam ee qoraallada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba demiiryahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey والله وحياب عجائب نقول نقطتين بس قبي يا قرال يا أراهبة وهرب أورنجي أنت عنو ندعم كم جل لكن ندعم كاسد أو قالي بقول كيبا محوها بقول بدل عكلا النقطة مركا عنو كي وحن قصة في جرن مايو مركا وحي هري ويجي نوي يعلم بشير هاو سمعت وكتير أنا ويتالا هل كويس دريجة تاريخ كي جل يعني ونبني او نوع عطاي هل كان موسى كجليو يا هل كان ابي كجليو ام بو يالا تاسير هو ميد مدو او بال مدو كو قرن ان سيور اكسن ان اديغو او شاكا شقينيا او اسكو دبرديا ام او يو غيو وقت او يو وا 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 وحا ويان وي سو تفقتريان ان وحا كميدا بشير قود او غرانيسو ان بلاد ارنتاسي سيلر تاديغو waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka record lagu yiraa la yiraa uu ku jira bariyahan baa la sheegay markaa inuu adisoobo joogay oo la qarinayay de kanisadii muuse la geeyay uu la geeyay baro filay ah markuu adisoobo halka lagu qarinayo aanu meel kale lagu qarinayo u malayn maayo oo isaga ku dhisay hawlaha laga soo qabtay iyo baptismka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar hadaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka awdal weliba degmada labadeenu aan ka soo jeednay dila waxaa dhalay sheekh caama oo sheekh cumar good la yiraa allah naxariiste oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano kala mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii sys jigjiga aw barrewkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxa taa isagoo u soo dheeraa taarged u ahaa xabashida ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya ay nar dhex maray diyaarada xabashidu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhna dhaawacay culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabaay dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waa adragtaan waa adragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood waxyeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummada yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo an sa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saasha jidda magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi
ووح يعني وحن العرقوي ودول إني ماذا موسى قاتي مثل ماذا أيو سو قاتي ما في يوم بقى أمبارو ملايين يعني لسه ببتايس كريو أو ماذا فلسطين كايس إن لو جيه أمبارو ملايين مركا لكن تاريخ دو يكو قرميسا ميل مدوبو إساق إيا أرم كاسو هكامي بي تاريخ دو كتيران وحنا أون نقن مينو ننقر أرعي أرم كا أم حاري نقصو وناتيري لكن تاريخ دي فاملي سلها إيا قويس كي سلها أيو ميل مدوب إيا أمد فيا أو ضربة لها يتبو ميل مدوب في قرمية سلاوي بشير حال سفي عن وحن لسعنا بشير إنو كمي دها إنك لدقا لهم تري محان كل هذا وقت جحتا شفتي أسرم يقول الله ذا يوم تقرنا يو هذا الكباء دميري هاي كتيران يو وفق قريبة وما محاس ليه ذا هاي وحى هالمر صدق بقول لحد ديكري حاجة كلا جيي محاكل موسى وسكي والله وحيا عجائب نقول نقطعي بشير قبي يا قرال يا أراهبة وهربوا أورنجي أنت عنو ندعم كان جل لكن ندعم كاسد أو قالي بقول كيبا محوها بقول بدي عكلا نقطة مرك عارف كيف واحد قصة فيها جرن مايو، مرك عارف كيف هوري ويجي ويجي على بشير، هوا سمعت هو كتير أنا ويت على، هل كان ويس تري جي تاريخ كتير جل يعني، و نبنها أو وين نوع عطاه، هل كان موس كتير جل يو، يا هل كان أبي كتير جل يو أمبو يلا، تاسير هو ميد مدو أو بال مدو كقرمون. إن سيوركسن إن أديكو أو شاكل شقيني oo isku dibridaya MOU ga iyo wasaad oo yiri waa waxa weeyaan way soo safaqatirayaan en waxa kamida bashiir god oo aad garanayso en baladaarintaasi seedo raadigu waxa weeyo horta waa mucjiso weeyo ninka god lagu yiraa la yiraa uu ku jira bariyahan baa la sheegay marka inuu adisoobay joogay oo la qarinayay de kanisadii muuse la geeyay uu baro filay xamku adisoobar halka lagu qarinayaan meel kale lagu qarinayo oo malayn maayo oo isaga ku dhisay hawlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu ka soo muuqday TV ga oo ka soo muuqday berber oo ku arkay marka wax yar hadaan bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa bashiir wuxuu ka soo jeeda gobolka awdal waliba degmada labadeen baan ka soo jeednaa dila waxa dhalay sheekh caama oo sheekh umar god la ilaaha allah naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo umada soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi waa laga yaqaano kala mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontonadii gulubkii sysc jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxaa taa isagoo u soo dheeraay taarget u ahaa xabashada ayuu taarget u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo etoobiyay nar dhex maray diyaarada xabashadu dilo ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo bashiir ay walaal yihiin bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaaradaha duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabaay dhaawacyadii soo gaaray bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka bashiir oo xabashi iska daaso wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax hore u dhicin weyn waa murugo aan qoysa dadka reer awdal iyo dadka reer dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laba laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxbay noolama harin oo 19-kii magaalada dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyey oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yani waxaan la arag weeye waa dulinimada muuse qaatay mid lamida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo ormada kristaanka haysana loo geeyey unbaan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madowbuu isaga iyo oramkaas uu hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay oramka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda fee awdal balahayd buu meel madow ka qormaya
سداوي وي بشير حاج سفي عن وحن لسعنا بشير إنه كم ذاها إنك لدى قالي مشري محاك كل هذا وقت جحتها شفتي يا سلام يقول الله ذا يوم تقعنا يوم هذا الكباء دميري هاي كتيران يوم وحكا قريبة وما محاس لي هذا هاي وحى هالمر صدح بقول لحن دقري حاجة كلا جي محاك كل موسى وسكي والله وحيا عجائب نقول نقطعي بشير قبي يا قرال يا أراهبة وهربوا أورنجي intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaasi uu galay de boqolkiiba muxuu ahaa boqol buu dhinaca kala noqday marka runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo marka wixii hore uu yiri way yaalaan bashiir hawsha maanta uu ku jiraana way taalaa halka history ee taariikhda ka gelayaana waa ognahay oo way nooca tahay halka muuse ka gelayo iyo halka abi ka gelayo unbuu yaala taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran si wanaagsan adigu hawsha ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo waxa weeyaan way soo safaqatirayaan waxaa ka mid ah Bashiir Good oo aad garanayso bal hadda arrintaasi seed aragta adigu waxa weeye horta waa mucjiso weeye ninka Good lagu yiraahdo wuu ku jiraa baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addisaabo joogay oo la qarinayay dee kaniisaddii muuse la geeyey un la geeyey un baanu filayaa xamarku addisoobara halka lagu qarinaya anu meel kale lagu qarinaya u malayn maayo oo isaga ku dhiisatay howlaha laga soo qabtay iyo baptisamka laakiin shalay buu kasoo muuqday TV-ga oo kasoo muuqday berber oon ku arkay marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa Bashiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal weliba degmada labadeenu aan kasoo jeednay Dila waxaa dhalay Sheekh caama oo sheekh cumar good la yidhaah allahu naxariistee oo ahaa sheekh loo qadariyo oo asharia oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyi baa laga yaqaano kala mid ahaa dadkii gobonimada ka qayb galay hadday tahay afartanadii kontornadii gulubkii sys jigjiga aw barrewrkii la wareejinayay ilaa iyo gobonimadii waxaa taa isagoo u soo dheeraay taarged u ahaa xabashada ayuu taarged u ahaa weliba oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee inaga iyo Itoobiya inar dhex maray diyaarada xabashidu dilac ayay toos u yimaadeen guriga sheekha ayay toos u daqiiyeen iyagoo bartilmaameedsanaya halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaal yihiin Bashiir iyo dhal iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray oo xabashida ka soo gaaray diyaarada duqeyntoodii gurigoodiina wuu ku baabaay dhaawacyadii soo gaaray Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo ilaahay uu ka kacay laakiin waad aragtaan oo waad aragtaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooday inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen caruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay ninkaasina wuu ku dhintay marka Bashiir oo xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale qoyskiisa xataa ay taarget garaysay inuu maanta xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yani adduun wax horow dhicin weyn waa murugo aan qoonsa dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn waan ka filaynay muuse inuu sameeyo cadaawad muuse hore waxba inoolama harin oo koob iyo saashkii magaalada Dila waan ognahay inta qof uu ku dilay kumaan kun buu ku dilay kumaan kun buu qaxiyay oo barra galay kaa waan ka filaynay laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu muuse hore u geystay maantana dhulkiisii la bixinayo inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye waa duulinimada muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay ma fayooba unbaan u malaynaya in lasoo baptise gareeyo orumada kristaanka haysana loo geeyay unbaan u malaynaya marka laakiin taariikhdu way ku qormaysaa meel madow buu isaga iyo orumkaas uu hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan waxna u noqon mayno nin qura oo raacay orumka oo amxaari nagu soo wanaajinay laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdal balahayd buu meel madow kaga qormaya sidaa weeye Bashiir xaaj si fiican waxaan la soconaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray maxaan ku lahaa waqtiga xitaa jifadii asalam ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba damiir yahay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 digrii xaga kala geeyey maxaan ku lahaa muuse hooskeeyey wallaahi waxyaabo cajaayibay nagu noqotay Bashiir gabay iyo qoraal iyo oraahba horbuu oran jiray intii aanu nidaamkan gelin laakiin nidaamkaasi uu galay
de boqolkiiba muxuu ahaa boqolbu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. Markaa wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa. Halka uu historiga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noocan tahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka Aabi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid midow oo baal midow ku qoran. Si wanaagsan adigu